مسؤولين حزبك ودنيا أيها كويدي حزبك كلمية إن جناحتك قبل كسول أي سياسة دينيان وريها هي مولد هرد دقيد أي صدري وركا مسؤولين حزبك ودنيا قبل كسول حيسيما أو شر جرايد كو قبطي مقالد الله سحانوس أيها وحي كويديين حكومة سومالي لان إنه سياسة دي جناحتك يهرمارك قبل كسول مسؤولين أيها كويديين حنيمات حريق حواري سؤات كوسر يأي كيبالك وإلادها الشركة قولست كاسو كو حيران بليهي ودن بيهي تولاد هكلاد أولا سعانو كاقا بيغان أفرتن كيلومتر دان كباريغا وحان أيكا عصادين حكومة سومالي لان إن أيكا غادة حنواد حاريغاسي قدومياها حسبيغا وداني أقوبال كسوال عبد يوسف اسماعيل وسنال كاسي كهد لأيا شايغي سيدا حبنو كهد لين ورطة مركة غري وحان كهد لأيلا كيبالكا باعمشتركا إن لك lagu hortaagan yahay saddexda afarta bilood ee cable-ka bari ka yimi ee oo lagu hortaagan yahay ee cable-ka la keenayaa ee kan socon maayo ee waa horumar xumo waa maxaan ku raahday cid garab ka saar looma baahna waxaan leenahay cable-ka la soo daayo hadii la sii dayn waayo ee de isbeddel baayman lagu soo daayay waxaan leenahay qolada cable kana intaas ka sabro ee sabr kamil bay arabtu shaahadaan een oo ay ka horumarkii gobolka ay waday ganacsatada reer sool oo ganacsatadii ay ku hayso xukuumadda kulmiye faragelin baan een magaalada waa ogtihiin oo internet mare een internet ganacsatada ee reer sool leedahay kuwii bixinayay abaaraha kontonkontonka kun ee doolar dhigayay cable ay leeyihiinba wuxuu taagan yahay higleed xukuumaddu kontonkun doolar ma ay bixin laakiin kuwa ganacsatada leh cable-ku waxay bixisay kontonkun doolar abaaraha laakiin xukuumaddu gobolka sool meel kontonkun doolar intay saa u dhigtay tiri abaarahan ugu deeqnay gobolka sool lama hayo ganacsatada horumarka ay u diideen tahay xukuumadda kulmiye magaalada internet male hadii si degdeg ah xukuumaddu ugu soo dayn weydo jirta maxaa ku dhahay ay ku magacaaban hadda meesha ay cable-ka si degdeg ah u soo dayn weydo ganacsatada reer sool waxaanu leenahay ha isku tashadeen isbeddel dhaba ha sameeyeen annagu haddaan xisbiga wadaan nahay waxaan ballan qaadaynaa ganacsatadu meel kasta ay joogto Soomaaliland horumarka ay wado inaanu soo dhaweynayno xukuumaddu qodobka cable-ka wax ka qabato haddaanu nahay xisbiga wadani iyo haddaanu bulshada reer sool dhammaan waxaan leenahay qodobka cable-ka waxa laga qabto si degdeg weliba waxa looga qabto haddii aan si degdeg waxa looga qabanna xisbi ahaan iyo shacab ahaan iyo deegaan ahaanba tallaabooyin degdeg oo ban barsan ka qaadi doono mulid ismaaciil haradiga somali news tv la saxaa